الله الرحمن الرحيم كلنتو عن وناكسن داوضيال وحد كسو دواتان برامشك السومالاي السبح وناكسن قد بدأت ساكو كداون دونتان برامشكنا وحاكم دا رئيس وزارة حكومة السوماليا ومان تهور تغيا حلبانا دا قولها الشعب كبرمان كفدرالك السوماليا مدحوينها دولة فدرالكا هي السوماليا وكلنقارة دلك مصر كلقاتي مدحوينيه شناد دلك عبدقاسم سلاد حسن taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo xalay soo bandhigay hubka fudud iyo waliba ciyaal weero kadib howlgalo ka dhanaa ciyaal weerada oo ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan anigoo aan ifsa ayaa idin la socodsiinaya marka la ku soo dhawaado barnaamijka Soomaaliya subax wanaagsan daawadayaal barnaamijka Soomaaliya subax wanaagsan ayaan gudagelinayaa rais wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu maanta hortago xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya fariimo xalay loo diray dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay in maanta oo isniin ah baarlamaanka uu heer iman doono rais wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre si khudbad uu uga horjeediyo een muddadii dastuurku uu siinayay in rais wasaaruhu uu ku soo magacaabo xukuumadda Soomaaliya golaha wasiirada een ayaana waxa een dib uga dhacay waqtiga een gudoonka golaha shacabka ayaa maalinkii shalay ahayd xildhibaanada u diray fariin looga een sheegayo in maanta uu jiro kulanka uu ajendihiisu yahay codsi ka yimid rais wasaaraha qoraal ka soo baxay gudoonka golaha shacabka ayaana lagu sheegay in kulanka maanta oo isniin ah een ka qabsoomi doona xarunta golaha shacabka ee fil Hargeysa marka ay saacadu tahay 9:00 subaxnimo waxaana wararka qaar ay sheegayaan in rais wasaaraha uu codsanayo in 10 maalin oo dheeraad ah la siiyo inuu ku soo dhiso xukuumadda een golaha wasiirada hadaba maxaa sababay dib u dhaca golaha wasiirada ee cusub een in la soo magacaabo ayna dib u dhacdo waxaa su'aalahaasi ka jawaabaya xildhibaan hore Maxamed Cismaan diinsoor oo ay shabeelle wax ka weydiisay bismillaah alxamdulilah salallahu wasalam calaa nabiyina maxamed allahuma wafiqna limaa tuxibu watarda waa mahadsantiin aada iyo aada adeecadda shabeelle horta waxaan arkaa sida uu ula soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo la tashiga wanaagsan oo hadda ka dalbanahayo baarlamaanka muddada uu asaga looga targalay soo dhaafay oo soo jeedinayo waa nidaamkii looga baahnaa dowlad nidaamkeedii uu ahaa qof kasta oo mas-uul ah oo mumatila uma horboodayana waxaa looga baahan yahay inaa sidaas oo kale arrin kasta oo muuqato barbuurse kaada meeshi yaallo inuu la tashigeediyo soo celinta baarlamaanka ilaa dowladda dowlad baarlamaan teere weeye waa waxyaabay looga baahnaa ayaa fikradiis ku soo maahaysa allah ha xifdiyo amaanadiisana allaha sugo ra-iisul wasaaruhu runtii hadafkiisii dadaalkiisii iyo qaabkiisii runtii aada buu ugu mahadsan yahay waxaan filayaa rag badan baarlamaanka ahna waa wasiiradu kolley waa ku jiraan oo qoryahana rag kale oo meelo kala ka yimidna waa ku dari doonaa marka inuu u fiirsado oo taladana ragga kale muxuu ahaa sida gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha labadan waa la qabaan arrintaasu waa arrin qayim ah oo lagu sugayo aada iyo aada aadan ugu mahadsan yahay wey xogaha la helaya ayaa sheegaya in kulanka rais wasaaraha
maalinta bari uu ku dalbanayo in 10 cisho dheeraad la siiyo si uu u soo dhiso golaha wasiirada maadaama saacadaha soo socda ay ku egtahay 30 cisho ee wada tashi ma laga sameyn karaa golaha shacabka ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya si fiican waa 15 bil iyo 5 maalmood waa shay dastuuri weyn bil iyo 5 maalmood hawshaas waa runtii insha Allah ta'ala waa dhaqan galaysa baarlamaankana waxa alle wixii looga baahan yahay insha Allah ta'ala waxa weeye raggaasu in la tashto khabiir weynaadi weeye khayr al-siyo talabaasu waa talo macquul ah weeye aragtida anaga hadda ka qabna waxa weeye dowladda nidaamkii looga baahnaa waa aad iyo aad taasan u taageeray hadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudana ninka la yiraa xasan sheekh maxamuud ilaahay xaafidiyo garabkiisna laha galo laakiin halka maado uu ku fududaaday ayaan u aragnaa kenya in uu u saxeexa jaadka islamarkiiba gacanta uu ku dhufto arrintaasu aad bay mataqaanay ugu xaggiisii ugu foorartaa nin kastoo garanaya nidaamka dowladeedna ma ammaanaya laakiin dhib ma laha insha allahu tacaala madaxweyne wax soo dhameeyey in la qadariyo la qiimeeyo lasaga xushmeeyo loo daayana waa suuragal inay kasoo noqoto barboosa kii hore waa ku noqdeen baarlamaankan geynayay baarlamaanka ha ogolaa maha diideen hala dhexdegliyaan taasna waa dastuuri insha allahu tacaala dastuurkan asaga baa qabyo qoraala oo weli ma diyaar garaysan waa dhaban yahay ilaahay khayr ku siiyo ra-iisul wasaaraha aad buu u dadaalayaa aragtidanadan dhaqankiisu iyo sida uu asaga dadka ula tashanayo waa nin aqoonyahan ah waana ku ammaanaya dalku waxa wajahaya xaalado adag oo isugu jira amni darro iyo abaaro saameeyay kumanaan Soomaaliyeed iyadoo sidaas ay tahay soo ma haboona in la dadajiyo magacaabista golaha wasiirada oo muddo 30 cisho haatan la sugayo wax degdegay iyo wax raagay markastaba waxa raaga ayaa fiican maxaa yeelay u fiirsashada shaqsi kasta oo meesha soo galay aqoonyahanka ah iyo isu dheelitirista qabaa'ilada Soomaaliyeed aragti ahaan si degan xigmadaysan oon lagu tarax tegin ama tallaaba aan munaasib ahayn laga qaadin u fiirsashada waa wixii looga fadhiyey nin mas-uul ah sidaas oo asaga dalbanaya in loo yeelaana waa shay macquul ah markaan ka tallaabsado taa iyada waxaa dalkii wajahay abaaro xoog leh iyo dagaalo amni la-aan geesta afrika maantu dhibaatada hadda ka muuqato aad iyo aad bay khatar u tahay khaas ahaan annaga iyo etoobiya iyo jabuuti somaliland waxa weye nimankaa saf ballaadhan bay qaadeen aadna mataqaana waa niman dowladda soomaaliya ciidamadeed 3 jabbaar ay ka badan yihiin weeye marka alxamdulilah allo waxa nooga gargaaray laakiin waa iska cabin karnaa nin soomaali nin soomaali baa uun iska dhicin kara waxaan rajaynayaa in la iska dhicinayo abaartana ilaahaygii abuurtay oo doomaha abaarta ka dhigay ilaahay subxaana wa tacaala kuwo ilaahay ka qaada allah ka dhigo bini aadan awooddiis way yartahay awoodda allah weyn ilaah baan ka magangelaynaa insha allahu tacaala mas-uuliyiinta dhammaantood ayagoo ku buraaregsan arrimaha aan arabku dhuftay oo dhammaan laakiin ay u baahdeen in tallaabada aysan fududaanin mid miisaankeeda leh oo ku fiirsashadeeda leh lagu soo xulo wasiirada waa shay muwafaq ah nin kasta wax garanayana qaabkaas waa soo dhoweynaya nooca golaha wasiirada la magacaabi doono dadku talooyin badan ayay ka bixinayaan waxaa ra-iisul wasaaraha loogu baaqayaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo kooban maxaad ra-iisul wasaaraha kula talinaysaa ra-iisul wasaaraha waxa weye sadar muuqda su-aal ka dhan waxa weye waa u muuqataa qaabkii oo hawshaas oo loo aktif garayn lahaa waa u muuqataa marka la tashaga iyo waxyaabaha uu asaga doonaya kale waa ziyaada laakiin ka dhawaaqistiisii qofkii uu meeshaas mudan yahay waa ujeedaa anugu reer baadiiban ahaan jirin waabar waxaan dhihi jirnay qofka usha meeshuu ka gablaya isagoo ogiyo ku weydiiya kuleeya usha hagan ku gabla marka runtii nin kastoo oo miisaan leh sharaf leh oo allana ka baqaayo sii
ليسن إن وحفية دون أينا نظام كيس حسوها نبي صلى الله عليه وسلم وحوري لا خاب من استقار ولا ندم من استشار لا تشغى نكي تطفل بخصاري مركز ساس أوجد إنه لا تشتق مدو ويرا إلى الوهمة محا ناقصة حقا لغا قبصن دونا محايتها عرضة يدذالك جهدك إلا تشغى وسمين أيو وكو أمانا ومعنك الإرام هو هاي رجل وزارة مركا أذنكو معصان أرنت عيدا هاي مير هدى آنكو رجل وزارة وكاقلو أن يولي ماركن لكن وبي آدم هدي هول بضان قفصده واحد بضان أبناكسن واكينا واحد بضان خلدن وإسكيمان كان وبني آدم معصوم ما وحان سوكي لنا يا باغي دولة ده الصمالية مركز طبط الله بضاكو بعد حلق عضو إن العويو مساكين تا ما أنت بابا عسن وديف تكمل قطع ديابيسو وبوشش كوجيران وروب كبينا أيو باهد أيو غيرتاي إيو أمن الدرادة دالك ما أنت آدي آد نودي لتي في لسجد إن لها أدو غاس هل لقد لها تلابضة اللوات هل أقدقو وحان كلا أشيغي يا سوماليا إن جيسك أفريكا ما أنت بلايدة داران سوماليا أيو غيرتاي adduunaha aan xal la tuso ina u baahanahay ina u qabtaynta laga qaado hubka dawladda Soomaaliya intaas aan dhinaa ku wada loo sheeganaa wareed wasaaraha dalka iyo madaxweynaha subhanallahu alhamdulillah sanna ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maalmaha waday howlgalo lagu la dagaalamayo ciyaalka weerarada ayaa digmooyinka ee qaar waxa ay ka fuliyeen howlgalo ka dhana burcada iyo ciyaal weerarada ciidanka ayaa si gaar ah howlgaladan ugu fuliyay degmooyinka ku teedsan dalcada ee magaalada Muqdisho halkaas oo shacabka ay qaati ka taagan yihiin ciyaal weerar iyo wali burcad hubaysan waxaana warbixintan inoogu soo diyaariyay howlgal ee xalay ciidanka booliska ay sameeyeen wariyaha Naskiri Axmed Muuse ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgalo ballaaran waxa ay ka sameeyeen degmooyinka dhaca qaybta bari ee gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Kaaran howlgaladan ayaa ciidamadu waxa ay ku baxsanayeen kooxaha burcada iyo sidoo kale ciyaal weerarada oo maalmihii la soo dhaafay dhibaatooyin ku hayay bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho tiradii ugu badnayd ayaa caawa ciidamada booliska ay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 70 dhalinyaro oo u badan sida booliska ay sheegeen ciyaal weerarro ay ciidamada booliska gacanta ku soo dhigeen sidoo kale hub u badan midiyo ayaa booliska ay gacanta ku soo dhigeen kuwaasi oo ay booliska ku sheegeen inay yihiin midiyo casri ah kuwaasi oo lagu dhibaateeyay shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxana afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo shir jiraayid ku qabtay saldhiga degmada Xamarweyne oo lagu soo bandhigay dhalinyarada booliska ay gacanta ku soo dhigeen uu sheegay in mid ka mid ah rag uu tilmaamay in maalmihii la soo dhaafay warbaahinta ay ka tabinayeen ama ay ka sheegayeen warar la xiriira amni darada ka jirta Muqdisho gurigiisa laga soo qabtay agabyo kala duwan kuwaasi oo la tilmaamay in falal amni darri lagu geysan jiray waxaana waxyaabihii laga soo qabtay gurigiisa kamid ahaa dharka tuutaha ee militariga afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in gurigii lagu arko tuute uusan lahayn askari ka tirsan ciidamada dawladda loo aqoonsan doono in gurigaasi dadka degan ay qayb ka yihiin amni darada ka jirta magaalada Muqdisho waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii samakaab oo ay wadeen ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliska Soomaaliyeed howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir waxaan caawa howlgal ballaaran ka sameynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe cabashada amni dara ay ku badneed oo ay ku badnaayeen ciyaal weerro iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weerar u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabo oo aan horey loo arag
oo aan horey loo arag mindiyaas oo ah kuwa casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed dhacaan xoolahoodana si loo qabto qof walba oo hadda kadib booliska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la raba deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaasha doonaa qaybta baarista dambiyada iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa dadka inta laag howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay caruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa sida hore baan u joojinay in lix saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa inta uu socdo howlgalka samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay caruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay la yaab nagu noqotay in dadka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabay oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hubataa haystaan oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiibay qofka loo geliya dabadeedna markuu amni darada kusoo sameeyo mobeelada kusoo dhaca laga xareeyey. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimadeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacaya tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada, ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku dhaqan qof kasta ee gurigiisa hadeertan tuuto ku og ha ku wareejiyo laamaha amniga, ciddii asagoon askari ahayn sarkaal ahayn ama guriga askari degan yahay askarigiina la aqoonin waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada. Waxyaabaha aan la dirayn ay kooka yihiin. Waana mahadsantii. Fahayag daawadayaal, halkaasi ayaan uga imaaneynaa warbixintaasi wariyeena sifiye oo xalay ka sameeyey howlgalkii ay sameynayeen ciidanka booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku baadigoobayay burcadda iyo weliba ciyaal weerada oo dadka caasimada ku dhaqan ay cabasho ay ka qabaan. Markana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa magaalada Qaahira kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad dadaalada ay dowladdu ku bixinayso gurmadka abaaraha, xoojinta iskaashiga Soomaaliya ee wadamada gobolka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, adkeynta dowladnimada iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey kulanka isagoo ku ammaanay hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee dalkeenu la leeyahay dalalka aynu saaxiibaha iyo deriska nahay. Sidoo kaleeto madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay inuu ku garabsiinayo walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga wada shaqeyn lahaa dib u heshiisiinta loona xaqiijin lahaa Soomaali heshiisa dunida ayaa heshiis la ah, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan si loo samata bixiyo dalkeena oo abaaruhu ay saameeyeen. Wali waxaa daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Soomaaliya Subax Wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasheena ayaan barnaamijka ka marneen oo telefoon lambarka shaashadda ku qoran ayay barnaamijka uga soo qayb qaadan doonaan, iyagoo inooga warbixin doono deegaanada ay ku sugan yihiin, sida loogu waabariistay iyo weliba sida ay u arkaan codsiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Bare uu u gudbiyey xildhibaanada golaha shacabka ee maanta uu hortagayo. Weli waxaa daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Soomaaliya Subax Wanaagsan.
Soomaaliya ayaa daawaneysaan daawadayaal markana waxaan idiin soo qabanayaa madaxa hay'adda gargaarka ee Mareykanka USAID Samantha Power oo shir jiraa'id ku qabatay xeendaabka xerada xalane ayaa ka hadashay taageerada iyo waliba garabitaaga USAID ee ku wajahan Soomaaliya Samantha Power ayaa sheegtay in ujeedka Soomaaliya ay u timid ay tahay in ay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay USAID ugu deeqayso 476 bilyan waa milyan oo doolarka Mareykanka ah oo wax looga qabanayo xaaladda deegaanada iyo weliba samatid bixinta dadku ay abaaruhu saameeyeen. I would like to thank President Hassan Sheikh Mohamed and the people of Somalia. waxaan jeclaalahay inaan madaxweyne Hassan Sheikh iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyo sida ay ii soo dhaweeyeen markaan imid Muqdisho maanta. Kani waa safarkaygii labaad oo aan Soomaaliya ku imaanayo, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka safarro kale inaan ku imaado halkan. Waxaan hadda u imid inaan ogaado xaaladda abaarta ka jirta dalka, taasi oo saameysay qoysaska iyo dad badan oo guud ahaan dalka ku nool. Waa abaar aad u daran oo sababtay roobabka oo aan di'in 4 sano, lana qiyaasayo in sanadka shanaad uusan roob wanaagsan ka di'in dalka, taasi oo keeni karta xaalad macluul ah. waxaan qiimeyn ku samaynaynaa kaalinta dowladda Mareykanka ka qaadan karto gurmadka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Xaaladda waa mid aad khatar u ah. Sida aad la socotaan, waxay abaarta saameysay 7.1 milyan oo qof oo ka dhigan kala bar shacabka Soomaaliya, waxaana ku dhintay 3 milyan oo neef oo xoolo ah, waxaana nafaqo darro ay soo wajahday 1.4 milyan oo caruur ah. More than 3 million livestock have died. And 1.4 million children are facing acute malnutrition through the end of the year. Such widespread hunger, catalyzed by back-to-back drought seasons and worsened by the COVID-19 pandemic, which seems never to go away. Abaaraha soo noqnoqday waxa ay gaareen heerkii ugu dambeeyay iyadoo xaaladda ay sii xumaanayso una xumeeyay COVID-19 iyo duulaanka uu Putin ku qaaday Ukraine oo sababay inay qaali noqdaan shidaalka iyo cuntada maadaama ciidamada raashka ay duqeeyeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha Ukraine. Soomaaliya 50% qamadiga waxa uga imaan jiray Ukraine, waxaana saameeyey dagaalka Ukraine. waxaan dalbanaynaa in ay dowladda Soomaaliya nagu soo biirto baaqa ah in Putin uu ogolaado in qamadiga ka soo dhoofo dekedda Ukraine si qiimaha hoos ugu dhaco Soomaaliya iyo meelo kale ee caalamka ah. waxaa jira heshiis ay qaramada midoobay dhexdhexaadisay oo la doonayo in qamadiga laga soo dhoofiyo dekedda Ukraine si cuntada yarida wax looga qabto, balse Putin ayaa weli taasi caqabad ku ah oo maalin ka hor ciidankiisa ayaa duqeeyay dekedda Odessa oo ka mid ah meelaha maraakiibta ka soo qaadi lahaayeen badarka ka baxa dalkaasi Ukraine. waa dhibaato aad u saameysay shacabka reer Ukraine iyo caalamka intiisa kale, maadaama duulaanka raashku uu burbur baa xalli gaarsiiyey dalka Ukraine oo ah warshadda wax soo saarka adduunka. Tani waa arrin u baahan tallaabo iyo jawaab midaysan in laga bixiyo. waxaana filayaa in Soomaaliya, madaxda hay'adaha gargaarka qaybaha kala duwan ay ka qayb qaataan dadaallada loogu doonayo in lagu soo fasaxo badeecooyinkii imaan jiray dalka kana imaanayay Ukraine ee Putin uu joojiyey. waxaan maanta la kulmay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo xaaladda bini'aadnimo ka wada hadalnay. runtii waxaan ku bogaadinayaa sida uu ahmiyadda koowaad u siiyey wax ka qabashada abaarta, isagoo isla markii uu xafiiska la wareegay u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku dibariidka gargaarka bini'aadnimo gudaha iyo dibadda. lama joogo waqtigii waxyaabo kale laga shaqayn lahaa, waxaana lagu jiraa xaalad degdeg ah oo dadka abaarta saameysay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bini'aadnimo. waxaan madaxweynaha u xaqiijiyey taageerada dowladda Mareykanka iyo sidii loogu fududayn lahaa gaarsiinta gargaarka meelaha looga baahan yahay. ballanqaadka Mareykanka waa mid dhab ah. sanadkii la soo dhaafay wuxuu Soomaaliya siiyey 420 milyan oo dollar oo gargaar ah, taasi oo ka dhigayso dowladdii ugu horreysay ee taageerta dalka Soomaaliya.
وحانا دونينا إنان مانتو كلو واغنو إن USAID ugu deeqayso Soomaaliya 476 مليون أو دولار أو وحلقة قبانيو xaaladaha degdegga ah ee abaarta waxa ayna deeqdan ka dhigaysa guud ahaan sanadkan 2022 in ka badan 770 milyan oo dollarka Mareykanka ah lacagahaani ayaa badankooda loo adeegsan doona ka jawaabista nafaqada caruurta in lacag cash ah la siiyo dadka soo barakacay ee u baahan cunto iyo biyo nadiif ah iyo in wax looga qabto xaaladaha kale ee degdegga ah ee ka taagan dalka USAID waxay ka caawinaysaa beeralayda in ay la dalagooda beertaan inaga oo ka taageerayna abuurka inaan u qodno kanaalada iyo in la siiyo qalabkii ay u adeegsan lahaayeen wax soo saarka beerahooda taasi oo ah arrin muhiim u ah yareynta cunto yarida dalka ka jirta ugu dambeyntii waxaa ka go'an dowladda Mareykanka inay ka caawiso Soomaaliya sidoo ay ugu markaasi hortagi lahayd macluul kale in ay dalka ku dhufato This commitment is a mark of the United States' continuing commitment to the welfare of the people of this great country, and we urge other partner governments to join us in significantly increasing their own commitments to prevent widespread famine and millions of deaths. With that, I look forward to taking your questions. Thank you. fahagaaga daawadayaal markana waxaan idin soo qabanayaa xilli wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhawaan gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa wafdigan waxaa la filayaa inay qiimeeyaan xaaladda nololeed ee shacabka ku nool gobolka Bakool oo ay ku dhibaateysan yihiin qoysas saameyn ay ku yeesheen dagaaladii u dhexeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo waliba Al-Shabaab wafdigan ayaa ku sugan degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxa ayna isugu jiraan wasiirro xildhibaano iyo saraakiil ciidan dhanka kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage ayaa xadka Itoobiya iyo Soomaaliya kula kulmay taliye ku xigeenka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida waxayna ka wada hadleen sidii Al-Shabaab looga difaaci lahaa xadka Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa shabeelle arrintaasi uga waramay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif marka ujeedka maanta kulanka noocaas ah anigu waan joogay oo ka wasiir ahaan marka runtii si fiican ayaanu arrintaasi isku waafaqnay informationku waxa weeyaan xogta amniga laga hadlayaa walaalkaysa ay Al-Shabaab gudaha soo galay ayaga bay u galeen anaga bayna marayaan marka ciidan ahaan in la midoobo ciidan ahaan loo midoobo sidii halka loo dagaalamay lahaa waxaan la islaafsaday hadba meeshii ku sugan yihiin iyo meesha ka imaanayaan marka ugu horeysa ujeedkaad u gaarteen degmada Ceelbarde maxay tahay bismillaahir rahmaanir rahiim aad baa u mahadsanidiin shabeelada TV xiriirkan la soo xiriireen aan sidaad warbixinta hore ugu sheegay warbixinta degmada Ceelbarde ee xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinka Bakool gaar ahaan meelihii ay ka dhaceen dagaalada sida Yeed iyo Aato iyo Waqsheen arrimahaas ayaan u kulanay dabcan waxaan ku jirnaa habeenkii saddexaad waa tahay ma booqateen ma indhaindheydeen deegaanada si gaara ee dagaaladu ay uga dhaceen walaal sad ula socotaba waxaa ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal aan runtii horey loo arkin oo khawaarijiintu ay ku soo qaadeen deegaanada Aato iyo Yeed iyo halkaasoo ay runtii ayuuna khasaare badan ku soo gaaray khasaare badan ay u geysteen dadkii meesha joogay waana ka sii gudbeen oo waxay gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa haddaba ay ku jiraan marka meelahaasi runtii waxaan sugeynay sidii meesha loo gaarsiin lahaa sahay daawo iyo raashin intana maanta ay soo gaareen diyaaradii in sha allahu berri subaxii baa la aadi doonaa la booqan doonaa laakiin dhawaan waa ka warhayna waxaad sheegtay in dhowaan gargaar la gaarsiin doono deegaanadaas nooca gargaarka la gaarsiin doona maxay kaliin maxay isugu jiraan horta waxaad ogtahay nawaaxiga aan ka hadlayno waa deegaanka degmada Ceelbarde waa meesha keliya garoon kale ee laga gaarsiin karo degmooyinka kale sida Aati iyo Yeed waxaad aan rajaynaynaa inay yimaadaan ama iibinno degmooyinka filo wax gaarday keenisa weyn marka wax uun dhiig joojin oo daawooyin iyo raashin runtii aan aad u badnayn
وتهي قرشها ميد كوجر تاعينات بوغتان ديغانا دا كاترسان قبل كابوكول سيدا آتييد يد ديغانا دا كالي سيدا وشاقو او لباتوين بدان اي كتشيران او داد بدان اي كسو براكعين ديغانا دا سيناد بوغتان ميد كوجر تا او اقرقار كا داد كاسا قرسيسان طبعا والا مكان عبر ديشو نفسي دلوقتي براكعي وارقاي سامي سي قبل كسبوه صوماليه ilaahay aan ka bariyo inno asiga gacan weyn ee umada Soomaalida u gargaaro hadana ujeedadan socodna waxay ahayd sidii loo gaari lahaa meelaha ay dagaalada ka dhaceen sida ATV video shaqo marka insha Allah gurita ay bilaabaneysa waxaan tiri doonaa waxaan ka sin doonaa waxa soo haya en maanta waxa kulmay taliyaha ciidanka xooga dalka oo wafdiga qayb ka ahaa iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka en wafdigaasi inta ka ogtahay maxay ka wada hadleen en taliyaha ciidanka xogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Liyu Police ee walaal dabcan de marhabi dagaal uu dhacay ee hadaan dib ku xasuusiyo gobolka Bakool gaar ahaan degmooyinka Ceelbarde iyo Geed iyo Aato intaba amison ma joogto ciidamada SNA waxa caawinayay oo la degan waa ciidamada Liyu Police marka marhabi dagaalkii uu saameeyay labada dhinacba awro Soomaali aan ahayn haddana ugu gudbay dhinacii kale ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa lagu qasbanaaday in la iska kaashado cadawga ee in la iska kaashado oo kaliya ciidan iyo hubma ahane information la staafsado dad war shaqeeyo marka ujeedka maanta kulanka noocaas ah aanu rawaan joogay oo wasiir ahaan marka runtii si fiican ayaanu arintaas isku waafaqnay een waxa sheegtay in information aad isdhaafsanaysaan information kaasi muxuu yahay dad faafayn ka sii bixis information ku waxa weeyaan xogta amniga laga hadlaya walaalkaysay oo Al-Shabaab gudaha soo galay ayaga way u galeen anaga wayna marayaan marka ciidan ahaana in la midoobo ciidan ahaan loo midoobo sidii halka loo dagaalamayna xogahaana la islaafsado hadba meshay ku sugan yihiin iyo meshay ka imaanayaan ilaa garanaysay Al-Shabaab waa dad arxalawayaal weeye haddana qaabkay ku socdaan waa qaab ugu cusub ee tiro inta leeg oo badan oo hubbadata in maanta ay Soomaaliya kasoo duulaan ay u gudbaan gobolka Soomaalida kaasoo markii hore baa kii anagu aan ka heli jiray macaawinaad iyo inay shaab naga difaacaan marka waa lagu qasbay markii ciidan ahaan xog ahaan iyo wada shaqayn intaba inaga wada hadlo ee gobolka Bakool waxaa jira deegaano fara badan oo go'doonsan oo Al-Shabaab go'doomiyeen deegaanadaas ee qorshaamada kugu jirta inaad booqataan oo adama xubno badan ay isugu jiraan wafdigiinu oo wasiirro iyo xilibaano iyo saraakiil ciidan ay yihiin inaad wafdigiina agaartaan deegaanadaas si een qorshaha meesha aad uga tagto aad u tagteen aad uga dhabeysan horta waddanku dabcan xaalad dagaal ku jira dagaalku wuxuu ka dhacay xuduuda degmooyinkan ku sheegayna waxay dhacaan xuduuda Soomaaliya iyo Itoobiya ee Bakool la dewa balaarin yahay waa dhowr degmo ee sida degmada Xudur iyo Waati iyo Tiigno ee iyo Rabuur xagga Faalla iyo Yeed iyo Aato iyo Cilbada hadaba aan ku leeyahay waa meelaha ku suganahay ee way jirtaa inuu Al-Shabaab guudaaniyo gobolka iskama gudbo ee magaalo gudbisme ay jirto laakiin hadda anaga qoshahanada socodkoodu ku wajahan yahay dagaalka gudaha ka dhacaya sida Aato iyo Cilbada iyo markaana socodkoodu hadda nooma qorsheysna laakiin dagaalba uu ku galay ee ku galay xuduudda ku dhigay wadambeyn wasiir oo ku soo gabagabeynaya ee degmada Ceelbarde waxay ka mid tahay gobolka Bakool degmadaasi dad badan ku soo barakacay oo laftigeeda kaamama ku yaala ma booqateen kaamamkaasi aad ugu kuurgashaan xaaladda barakacayaasha halkaasi ku nool walaal waxaan ku xasuusinayaa markii aan ku leeyahay daawo iyo raashin aan badnayn baan u wadnaa meelaha kale ka dhaceen waxay ka soo degayaan ay yihiin garoonka degmada Ceelbarde macnaheedu ma aha inay Ceelbarde baahneen Ceelbarde waa magaalo runtii nafdeed ba ahayd weyna tahay hadda waa magaalo dad badan ku soo qaxeen oo ku soo barakaceen xataa dagaalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu dadku way ka soo qaxeen xaggana degmooyinka hadaan ku sheegayo oo xidna oo shabakay gudaha ka soo baxeen marka magaalo meel kastoo ka tagto iyo dhacdeedaba waa taalan waa qaxooti waa dad dhibaataysan oo soo barakacay marka waan runtii waan tagnay waanan codsanay in la soo gaaro waxaan rajaynaynaa dee dabcan ilaahay gacantiisa lagu dhirki karaa diyaarad wax ka dara qiimo ay lahaa laakiin arintaa baaqaban sii deynay hay'adaha caalamiga dowladda dhexana waanu ka codsanay oo insha Allah barito diyaaradda ugu sarnaa maanta oo ku wajahan Ceelbarde laakiin ma filna badan ka yaran afkun baa ku faqaxay aad baad u maasantahay waa ku mahadcelinayaa mudane wasiir kaasi waxa uu ahaa
وزير كشقادي أريمه بلشدة حكومة الصومالية عبد الوهاب وقاس حسين وقاس خليف وقد كان نقول رميي وحكو رميي ديغانا اي بوقدين نوكا ترسان قبل كبكول سي اغو كورغلان حالة نولاد يمد أمان اي قبل كبكول او اي قدوميين الشباب مدن وزير ما سنة أريد أن أقول كفرحي إلكا قاس حابت هذا يق waxaa gudaha wadiyaal guntii iyo gabadhii barnaamijka Soomaaliye subax wanaagsan ayaan isla soo gaarnay wareysigaasi ayaan u dambeeyay barnaamijkii Soomaaliye subax wanaagsan barnaamijkan kan oo kala intaan kulmi doono waxaan hawada idin ka leeyahay subax wanaagsan.